سجلها من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله لا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أهلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن ايال يمروين دعالاد ادون كميل والبو اد انا غفير سان ايسان قلب وناكسن مالين وناكسن واللوين قبل كشب الله وسئة جمهورية بركيسن ميلان حالة ديدو مصحنا مركة اي كقابيان دادكرر ميلان meel colaadi ay ka dhacday kuwa duulanka soo qaaday way faa'iideystaan waxay siraadaan macnihi waa Coca-Cola furka laga furay aashitadii ay ka dhamaatay laakiin waxaan u sheegaynaa inaan la soconno hadaanay warbaahinta SMC iyo shacab weynaha miskaxdooda xorowday ee Mainland in dhan walba dagaalka sagaal dhabanka la rabo Mainland in lagu geliyo in aan isaga filannahay isla markaana in dheheen ay soo jeedaan degmada Walloweyn ee gobolka Shabeelle Hoose xaaladeedu ma saxna sidaan horeba u sheegnay meel lagu magacaabo Cooli Barbaare oo Walloweyn dhowr kilomitir u jirta Soodin u ah Ceel Hareeri meel la yiraahdo shaqaaqa ayaa ka dhacday mudabil gudaheeda ah waxaa lagu dilay afar qofood oo Mainland u dhalatay ayaa siyaabooyin kala duwan loogu dilay waxaana dilay dad ka soo duulay Hirshabeelle isla markaasna xildhibaan daahir Amin Jeeso ku qabiil ah dhulkaasi duulaanku ah dadka la dilay waxay ahaayeen dad masaakiin ah oo beeraley iyo xoolada macnaha xoolaley ah oo geel iyo maarkayse lo iyo ari iskala jira dilalka kala duwan markay ay dhaceen marka harakada Al-Shabaab oo meesha ka ag dhow waxay labada kuwa soo duulay
oo meelaha iyaguna xoolaha ku daaqsada iyo kuwa deegaanka u dhashay ee iskale reer Mayland waxay u sheegtay macnihii si nabad ah ku daaqsada dhulkana reer Mayland ba iskale laakiin dilalkani waxaan laga heshiiyo shabaab saasay dhihiin oo meelaha ka dhow duurka markii sidaasi ay dhaheen marka maalintii shalay ahayd odayaashii reer Amiin Jeesow waxay maarkayse ka ballansanaayeen in ay yimaadaan macnihii dhibaataday geystaan ay geysteen raalligarayn ay dhiibaan macnihii laga heshiiyo waa duurka hadda ogow arrintaasi markii ay dhacday sidii loo sugay way gooyeen maxaad u gooyseen marka la yidhi waaba laydii sugayey waxay jawaab ka dhigeen shalay baa shabaabna laayay oo nagu laayay aqbari weyne iyo leega inta u dhaxaysa saasaan u baaqsanay sabab ka dhigteen sidaad ogtihiin iyo aqbari weyne iyo leego maalintii shalay ahayd niman mooryaan ah oo rabay dadka inay dhacaan oo siduu ilaahay iyo rasuulkiisii dardaarmay macnihii qudco duruqa ha la dilo hana la salbiyo meydkiisu waa inay haadda cuntaa amarka diinta islaamka uu ku cad yahay sida diinta islaamka culimmada loogu haaraan gala aan ka dhagaysanay annagu jaahil baana ayaa la dilay afar ka mid ah oo gaari ay saarnaayeen sawirkana waan haynaa shanna waa laga dhaawacay weliba dhaawacyadooda xalaytoole walaweyn ayaa la keenay waxaa laakiin la yaab leh oo maskaxdaydii ka weyn weli kuwa la dilay ee mooryaanta ahaa oo macnihii daahir Amiin Jeesow ku qabiilka ah hirshabeel ka soo duulay ee doonayay inay baabuurta gubaan dadka dhacaan nin Maylana ku jiray oo reer walaweyn haddana muxuu u qabanayay baabuurka u wada lagulaha adiga naar haddaad gashid qof biyaha ugu shushubaayana waad arkaysaa yacnii naar haddii aad gashid waaye qof biyaha ugu shushubaayana waad arkaysaa bal qiyaas 9 qofood baa lagu googooyey walaweyn hadda ka hor oo beeraha ku jira tii dhacday iyadoo la ogyahay niman jidka isbaara dhiganaya adigoo macnihii dhulkaagii jooga baabuur ma wadi lahay hunguriga meel xun oo galay dameer xumo waaye taas ha marka sidaasi daraaddeed waxay sabab ka dhigeen marka macnihii waa macnihii shabaab macnihiina dilay sidaasi daraaddeed war shabaab hadduu ku dilay adiga macnihii culi barbaare inaad tagtid oo soodin u ah iyo maarkayse macnihii ceel hareeri inaad dad shacab ah ku soo dishid diinta kuu banaysa iyo dhaqanka waa maxay adoo gobol kale ka yimaaday marka sidaas aan u hadalno qaar baa waxayna dhahayaan soomaalida baad isku diraysaan fidna wadayaal baa tihiin waxaan ka hadlaynana waa wixii rususha loo soo saaray hadoogow rususha risaaladoodaan wadnaa rususha waxaa loo soo saaray in dadka fasaadka ay uga digaan dadku ay kala nabad galaan qof walba gurigiisa uu nabad ugu noolaado islaamka ilaa iyo nebi aadan saasaaba loo soo dejiyay diinta islaamka ilaan ambiyadoo dhan islaam bay ahaayeen sidaan ognay markaasa waxay ku dhahayaan sujuudda kaa muuqata waa xaqotay isbaarada haddaa ka hadashid iyo macnihii waa soo duushay haddii aad tiraahdid qof kaloo soo duulay annagu ma lihin dadka reer Mayland kacaay baxaay goldogob Puntland gaalkacyo godinlabe mareergur jacar hobyo dadka kusoo dila ma lihin waxaan leenahay war dadkaasa nabad ha ku noolaadaano guryahooda annagana nabad aan ku noolaano hala kale nabad galo walaalayaalow ceeb may leedahay intaasaan dhahnaa bis dembiilayaalanahay laakiin dadkaan isku dirnaa intaas haddaan dhahno marka isku soo wada duub waxay rabaan inaan dhahno gobolladaas kale dad gooni baa leh gobolladan maygana cid walbaa leh lama kala lahan haykalleyda soo dhaqlaysa xataa way leedahay saasay rabaan iyagu hadda ilaahayna saas maba dhihinba ilaahay ummadaha wuxuu u qaybiyey
ummado iyo qabaailu u qaybiyey si ay isku gartaan shucuuban wa qabaaila u ahay. Marka markii arrinkaasi uu dhacay, marka ciidamadii danab ayaa baxay maalintii shalay ahayd. Maxay sameeyeen iyaguna? Waa ciidankii qaranka dhammaa la leeyahay. Danab macnihii bilidoog lay degan yihiin. Dabcan qaranka dadku waa inay u sinaadaan saldhigga ay degan yihiin. Raxweyn baa iska leh, dhul raxweyn waay, dhul maylan waay, welloweyn baa iska leh. Raxweyn waxay ku guulaysatay in dowladda saldhig ay siiso oo maarkaysa macnihii qaranka loogu adeego. Soomaali oo dhan baa shaqo loogu hayaa. Marka meeshii la rabay in maarkaysa macnihii dadka deegaanka ay difaacaan, meeshii la rabay xaqa inay sooraan, danab taliyaasha haysta anigu ma garan. Ciidamo badan oo raxweyna ku jira Soomaaliya dhan ku, laakiin taliyaasha dhibaatada danab sideeda ahaanba xaaraan bay ku dhisan tahay. Sababtay tahay danabta galmudug ka dhisan nin maaya taliya ka maahan. Danabta ka dhisan maarkaysa ururka saddexaad ee Kismaayo dhulkeenii lagu soo duulay nin waxaa haysta Axmed Madow Adeer waa may maahan. Ee danabta ka dhisan Hirshabeelle macnihii nin waxaa haysta macnihii Salballaar ah. Maxaa danabtan macnihii walloway ee maarkaysa macnihii maylan, maxaa taliyaal loogaga dhigi waayey guutada iyo ku-xigeenada iyo kulli iyo ururada? Hawiyi daarood baa taliyaalkaa. Marka way baxeen tana danab, waxay tageen Culi Barbaara ayay tageen. Maxay sameeyeen? Dadkii lagu soo duulay oo dadkoodii la dilay oo macnihii beerahooda loogu yimaaday iyo macnihii xoolahooda oo iyagii la dilay, kuwii wax dilay ma bursan, gobolladooda kuma celinine, waxay qoryo ka soo ururiyeen dadkii deegaanka la dilay. 10 qori bay soo qaadeen iyo macnihii sanduuq rasaasa. Su-aalaan isweydiino. Marka ugu horreysa, Soomaaliya meel hub laysaga dhigaayo ma jirtaa maanta. Puntland hubkeeda ma lasoo dhigay? Galmudug hubkeeda ma lasoo dhigay? Bal waa lagu daabulaya. Hirshabeelle hubkeeda ma lasoo dhigay? Axmed Madobe oo xaaraan ku yimaada dhulka Maylan ma laga eriyay hubka ma laga dhigay? Maxaa macnihii loogu dowladaynayaa dadka reer Maylan kaliya hubka la rabaa in looga dhigo? Waxaa la doonayaa sidii Cali Mahdi dowladdiisa markay dhalatay, dadkan iyagoo jabhada hubkooda haysta, dowladaa dhalatay inta la yidhi la gaaday hubkii laga qaaday kadib la dhacay oo la kufsaday oo macnihii cagabararkii uu ku dhacay hantidooda masaasaa la doonaya. Aaway dowladda Soomaaliya maantay macnihii hubka loo dhiiban karo oo laysku halayn karo? Waa maxay General Xuud baa buu yidhi meesha qabiil hawiya qabiil jooga dowlad kama jirto yidhi, hiiraan uu joogaa. Marka macnihii macnaheedu soo ma ahan hubkan kaa dhigaya adigoo lagu dhacay oo lagu dilay baa hubka kaa dhigaya, markaan kaa dhigana kii ku dilay oo soo duulay baan ku gacan banaynayaa si lagu dhammaystiro, dhulka lagaaga barabixiyo. Macnuhu sow sidaasi maahan. Danab sidaasay samaysay shalaytoole. Hadday sidaasi Soomaalinimo tahay, hadday sidaasi dowladnimo ay tahay, hadday sidaasi maayow macnihii ku sii jiri kartid Soomaaliland, waxaan leenahay Soomaaliland ay hambalyo. Maanta waxaa la joogaa iyo shalay. Maalintii macnihii sanad guuradii 72-aad dhismaha qaranka jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland JBS ayaa la joogaa. Waxaanu leenahay Soomaaliland ay hambalyo. War ciidan iskaba dhaafa dayax gacmeed samayso midnimo iyo waxay intee lagu soo noqdaa meeshaan, meel balaaya ka socoto, bamba ka socoto, war walaalka hadduu nabad qabo, war haddii annaga macnihii aan ololeyno macnihii maalin baama ku dhasanayna annagoo soo orodnay dhulka. Laakiin meel walba hadday olosho seela idinla rabaa. Soomaaliland ay 88 waad ogtiin bacyaa ku xarteen, calankaas buluuga laydinku dhibaateeyey oo awiyi daarood ay sareen, mar dambe yaa laydin sirin, bartiina jooga, dowladnimadiina xajista, anagaaba ka soo socona meeshaan. Meeshaan meel lasii jooga maahan, meel balaaya ku habsatay wey. Ha, meeshaan meel macnihii qof walba uu ka socdo waa jareer weynaa ka socota, qowmiyaddaas reer xamar baa ka socda. Dowlad gooni aan noqonayna, laakiin annagu kama cararayna dhulkeenaan goosanayna, arbac rukun ilaa dhulkan jamhuuriyad gooni aan ku dhawaaqi rabna. Meel loo soo noqdo male Soomaaliland ha soo noqonina, ha soo noqonina, hambalyaan idin leen hore u socda jamhuuriyadda aanu jecelnahay. Marka isku soo wada duub. Danab sidaasay samaysay shalay. Ha, markaasaa markii lagu kacay oo arrintu ay fashilantay ayaa waxay dhaheen sanduuq rasaasana ma aynan arkin, 10 qorina ma aynan soo qaadin, 9 qori ayaan macnihii annaga soo qaadnay. Odayaashii waxay ku dhaheen soo doonta, waxaana keentaan
dhalinyaradii deegaankaasi deganaana keena. Maxaa loola jeedaa? Calaashaan macnihii dhalinyarada deegaankooda loogu yimaaday oo isdifaacayay oo macnihii wax laga dildilay iyagoo beerooda iyo xoolooda la joogay, waxaa la rabaa markay yimaadaan in lagu shaabadayo miya kaar been ah shabaab bay ahayn in la yidhaahdo dhalinyarada la toogto ama la xirxiro oo macnihii qoryihiina la xalaaltaysto lagu qaylo oo hawiye iyo daarood saraakiisha meesha joogta danab hogaaminaysa inay ku qaylaan baa la doonayaa miya? Haddii isbaaradii ay soo yaryaraato, isbaaradii tooska ahayd, haddii SMC maalin walba ay ka qaylisay oo macnihii ceeb ay noqotay oo la dhigan waayey midda tooska ah, oo macnihii maanta odowaa iyo saaxiibadiisu docol iyo RRA company kambaniyada kaliya lacag ay ka qaadanayaan si dadban, baabuurtana markay gudbayaan $100 dheeriya, dowladda aan ogeyn noo gooya dhahay, haddii kale baabuurtan hore u gelayna waa gubayna. Macnuhu ma saasaa? Ha, macnihii ma lays afjikayaa marka? Haddii jidadkii la xidhay oo jeenigii la isgooyey, jadiinkii la isjaray oo jeegada la isku dhuftay oo jugta laysu joogtayey oo jilbaa laysu aasay oo aan laysu jixin jixin oo macnihii feeraha la isjabshay, afkiina uu juuqda gabay oo jannanadii jeelka la wada dhigay, yaa macnihii allihii joogay baa jira. Waa sax, ma allihii joogay baa jira, keliyaan ku jiraydaa marka. Ilaahay soo gacmo nama siinin, iyo lugo iyo adin iyo maskax wax lagu fahmo. Marka sidaasi awgeed walaalayaal, macnihii maantay ballamiyeen mawalaweyn bay imaanayaan odayaasha iyo dhalinyarada, mise ay furugow garoonka Balidoogle macnihii ayay imaanayaan. Xisaabta ku dar taliyaha guutada danab waa beer yare, hadda Turkiga lagu daweynayaa, indha cadda ayuu ku qabiil yahay. Dhulkan uma dhalanin 750 kilomitir uu ka yimaaday, waa dadkii isbaarada dhiganayay. Xisaabta ku dar taliyaha macnihii ku-xigeenkiisii wuu bannaan yahay, waxaa loo soo wada nin salbalaara. Xisaabta ku dar ururka afraad ee danab oo fadhiya Balidoogle waxaa taliya ka ah Maxamed Saleebaan oo macnihii garowga kasoo jeeda oo saldheer ah, waxaa lagu bedelay jeeni qaar oo maarkaysa hadda xamar dhuumasho kusoo noqday oo kala talinaayo odawaaye Iimaan Elman saraakiisha u shaqaynaysa guutooyinka iyo ururada loo dhiibay unugyada si macnihii isbaarooyin horle loo dhigo, hantida qaranka loo dhaco. Waa ogtihiin taliyaha guutada toddobaad oo macnihii qaybta lixdamaad afgooye ilaa iyo inta fadhiya macnihii Axmed Gaashaan waay oo darad dhaawacmay, indha cadduu ku qabiil yahay Gaashaan la dhexwa oo dadkii biyaha dadka ka iibin jiray shabeellada hoose. Marka dhurwaa hadduu xaakim noqdo, ari xaqa uu helayo waa maxay marka? In la cuno mooyaane. War dadkan maxaa dhulkooda inay xukumaan loogu diidan yahay? Haye, abaanduulaha guutada toddobaad Salaad Fiiqo waay, waa ninkii dagaalkii walaweyn ka qayb qaatay Gaashaan la dhexwa, waa amiin jeeso ku qabiil yahay, caanama u shubaya, kuwa dadka dilayna waa iyaga waayaan. Saddexda urur ee meesha jooga Cabdirasaaq ila samow ila samaawa wallaaba ila kufso ila cab wa alkoleyste islaan macnihi shiishad meel macnihi buush ku shidaysa galab uu fariid ila samaawa wallaha ila dhac ila kufso garow kasoo jadal waxi diglo ururka 64 sagaas afgooye fadhiya waa xaruntii boqortooyada Maylan. Ururka 35aad macnihi Cornel Maxamed Cabdulle Caraay gacma duula dhalay war macan shiray iyo dhulkaa ninka fadhiya waa ummadda isbaaraysta helac laba xidiglay urur 54aad guutada toddobaad ninka haysta waay laba aflowaad ogtiin lixaad u haysta ku-xigeenkiisa Gaashaan la sare waay salbalaara saddexda urur laanta buuro mid ka fadhiya Liban Dhamaaq cayr waay salbalaar waay haye kan fadhiya Baraw urur 52aad kan Shalambood ururka laba kulli salbalaar waay waaya danab macnihi xafiiska guutada ya madax siyaasadda lagulahay arrimaha bulshada walaweyn nin gaal jecla waay oo amiin jeeso Cabdi Jabbaar laba xidiglo waa war dalkan xaggee loo wadaa? War dadkan sidee lala rabaa? Dhibaatadan Soomaaliland ba hore u soo martay. Ha, macnihii bog cadde iyo beer dheere iyo Morgan inta macnihii taliyaal looga dhigay ba ma arkaysee dadkii deegaanka lahaana bacyo ku caara la yidhi SNM maa dambiilayaal baa la yidhi dadkii dhulka lahaa Hargeysa iyo dhulkaas sidii baan haysataa annaga. Marka dadka reer Maylan inay soo jeestaan baa loo baahan yahay walaalayaal. Xaaladdaasi waxay ku soo dhamaanaysaa lamowga. Fayras culus bay ugu soo fureen laakiin yeelkadu garacna yeelkii u joojin mayno. Jukaataladii aan ku noqonayna. General Maxamed Nuur Galaal waa la qaaday. Waxaa loo qaaday meydkiisa xamar laguma duugayo yiri farmaajo iyo Roble. Waxay dhahayeen xamar lagu caasimaayo. Macnihii waxaa loo qaaday tuulo ku taala Galguduud oo la yiraahdo Gurceel. Oo Cabdiqaasin markuu yimaaday macnihii sar lagu bilaabay. Ma tabaan garoore markaa kasoo baxdid oo aad dhuusamareeb u socotid
tuulo ku taallo oo gurceel la yiraahdo ayaa ma arkaysay loo qaaday. Waxay mataban yacni gurceel tuuladaasi waxay u jirtaa dhuusamareeb 65 kilomitir. Waxaa laakiin cajiiba markii dhuusamareeb laga qaaday loo qaaday, waxaan dhihi lahaa galmudug loo qaaday, jeneraalka ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kalena waxay aadayeen galmudug. Diyaaradaha hadda kahor baa waxaa la sheegay niman Soomaaliya iyo naaga Soomaaliya Sacuudiga macnihii carabtaa soo qabatay tarxiil, markay soo qabteen oo macnihii tarxiil Soomaaliya laydiin wadaa layidhi, meesha xabsiga intay ku jireen waxay salaada u tukadeen baa layidhi dhanka iyo Baytul Maqdis meesha Israa'iil ku beegan. Maxaa jiraa layidhi macnihii xaramka intuu jiraayey xagga ma jiree ma waa sidee xaramka carabtan u dhaafnay dheheen, subxaanallah xaramna iskama lahe. Hadda ma fahamtay macnihii carabka macnihii xaramka carabtan u dhaafnay dheheen annaga xagga Baytul Maqdis aan u tukanayna, waxaan ula jeedaa macnihii diyaaradaha saaray u kala baxeen min xagga aaday dhuusamareeb midna macnihii afka u haysaan, markay garoonka aadan cadde ay ka kacayeen diyaaraduhu saasay u kala kaceen معني حتى سيدان أمامه وذاك عيد أذكر الماشي اللي قسوا جاي فرماجة يروبلي يا ماشي اللي سوا جاي إن معني جنن هرقه دلكي ما أركي سي اسكت لنا حتى الديارة ده ومدولي وحالي يابلي مركي معني الديارة ده قلال تولد قرعيل لقود جيناي قور قور إلو تاق اسكبر داف يا أنا واني دي شاقي boqolaal bay iska dileen xanan buure cayr iyo saleebaan tay isku dhigan waa loog yahay dirta iyo cayrka hadda iyaguna way isjafeen, waa hadda ilaa hadda dhufaysay isugu jiraan xawaadle iyo macnihi cayrka hadda xisaab ma leh taas. Marka waxaan ula jeedaa macnihi qoorqoor farmaajo dhoola cadday kusoo dhaweynayay shalay galabtii shalay toole markii jeneraal maxamed nuur galaal macnihi gurceel la geynayay meeqa isu jiraan 65 kilomitir. Waxaan arkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdi Hawle oo boostigii soo dhigay aas qaran in loo sameeyo iskaba dhaaf uu yiri ha waaci macnii aas qaran in loo sameeyo macnii wuxuu yiri saaxi walaalaha dhoolla ay ka cadaynayaan buu yiri wuxuu dhoolla cadaynayaan way ku faraxsan yihiin farmaatay lagu faraxsan yihiin in aad adigu ma arkayse macnihi tuulada gurceel lagu geeyo telefishankana aan lagu soo saarin way ku faraxsan qoorqoor uu ku faraxsan yahay buu dhahay. Bal wuxuu ku daray Cabdiraxmaan Cabdishakuur galaalow reer abtiyaasha bilaa reer abtiyaasha in lagu geeyaaba dhaantay laga yaabee reer abtiyaasha haddii lagu geyn lahaa askara inay kuu samayn lahayn calaashaan reer abtiyaasha waa daarood malaha macnihii reer abtiyaasha walba reer abtiyaasha haddii caabudu waqli lagu geyn lahaa ama maarkaysa lagu geyn lahaa balanballe baa laga yaabaa macnihi in ama Puntland lagu geeyo baa laga yaaba xoogaa aas qaran in lagu sameeyo saasuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur anigu ma dhihin waaya. Marka diyaaradda markii ay ka kacaysay meeshii la rabay in la raaco qoorqoor uu raaco oo macnihi aas qaran telefishanka waa ogtiin telefishanka daaqadaasi naarta waxaa lagu aadiyaa keliya qofkii loo dan leeyahay qofkan loo dan lahayn maymay waxay dhahaan qofkii aan la rabin macnihi macni dhabarka la aadiya qofkan la jeclay naagaha mayga waxay dhahaan qofkan la jeclay dhabarka la aadiya bas dhabarka dhabarka marka waxaan ula jeedaa meeshii telefishanka in lagu aadiyo waa macnihi xogo bal xogo la is asturo la rabay waa mayda wuxuu doonaba aadey macnihi qoorqoor farmaajo soo dhaweynayay uu ku dhoola cadeynayo dhuusamareeb mahad salaadna wuxuu soo qoray gurceel aan ku aasanay ayuu soo qoray waaya. Waxaan rabnaa marka in dhacde inaan macnihii fiirino Yuusuf in dhacde oo sheeganayay inuu hoteelkii Afriik dadka uu kasoo badbaadiyey isaga isagaa la soo badbaadiyey annaga waa ognahay maogta laakiin sheeganayay inuu dadka soo badbaadiyey badbaadadiisi kadibna orodkuu orday markii la soo badbaadiyey jasiiro galay shalaytole jeneraalka lugeeya Cabdi Qayb Diid ay xaniyahaaga fuul iyo xaniyahaaga fuul ay ku kala tageen
حليتو للجزيرة كسو عرري أو ورشد عانا أسو عرري مرة عي ميت كجنرال جلال شلي هدور هدور صن راعي وحور راعي واي وحور راعي واي تن تنا بتماد مركان فيروس الله يوسف رعلي هذا تنا بتماد ده به نفا معني هدي انت ماشى قرعيل اوتو حرام عق معني يا مارك يس غرغر عدل غاسي انت الله دير الله وها بيو اذاك انتو قيل جينا سامترالياشي شاب الله دوسي معني بي او قد او كسمي سعودي العقتا معني لو قشقي لما اكتين سامترالياشا او قبضا نيكا سوماليكا اند عدوا شاب الله دوسو كيبيا عن بي قيدي لجريو حاسو او قرع عيسانايا سؤال باي مانيس مدك اللي هدو كسو بدبادا حتى تولا داسي مركا او صور نقنايو فرماجو شرعي او صور ساري واد اكتين ايربورك وعي سود دقاي بونددي سالو قصو دافا هي بونددي ايدن عدي بريشي بريشكي اهدن عده سيلو صور دافا تاساب لغا يابا انا دانا بابور لغو قد ياري ها ساريف كلي انت ما فهم ايسا الا لابد يوردوت معني بمبانوين عسلي يهبقى ايا قدر او كان مالنتي اربعة اهيد فاد ياسين حلاني استور او قارع ايا او يالان هوتيل كان حتى بمبوين كي لغو قلي وحال الله فيلا يا إنا يكواس كم يديين وهذا ركت أنا طالك في اللجوء كله نقضي وحد أكتين إن ما نك مرك معني باور كهارجة جنجال كيكو قرعيان صارف تحجة أيه صار نايل كوا طالك الجلي يريد يرى يكسر الجلي حركة تورتن مرك يسوق الجلي واحد مودة جنة دك دك أو الجلي صار إن الله هاي جوان وواي أبن بوينا معني يعوي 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 يجون نفطوري ayay markaysay albaabka macnaheedu yar ka galeen bambooyinkood iyaga oo wato loor bamba kintaalo masagada waa aragtay Soomaaliya geeska macnaheedu mailan marka beeraha la soo gooyo loor iyo kintaalo kintaalay wateen kintaalo kintaalo bambo marka inaad markuu islaayay bambooyin casriyana way yimaadeen hadii tuuladaasi gura eel ah oo 60 km u jirta tuugada waaweyn meesha ay ku shireeyso dagaal lacayr iyo sacad ay socdaan ma tabaan garoorana macnaheedu xawaadle oo macnaheedu hub ku haysto oo xabada idin kala dhacayso bila in maarkayse ma tabaan garoorana la soo hadlo macnaheedu ha macnaheedu shalay hoteelkii ku badbaaday tookadan kii loo socday uu dhintay arma adiga lug toogta absida soo gaare warshad aanu saaxday cali hatta jasiira ma saaxani tanaa u diiday laala hada soo badbaadin soo noqoshadii hada dhibaato taagan waxay tahay amar ninkii la saarifaa dadka nafta u keentay saarif oo toban toddoba qof ku jirta kintaala bambooyin oo wata loor ma dhaayay bambooyin casri ah wata iyo waxa nafta u keenay gaari haari oo qarxay أدي وسود ده دك إيربورك أنا هذا شرعي اللي جسوا صاري فرمادو مركي معارض كل واحد بحد موقته مركي هوتيل كان لقى كل واحد عارف وحي هذا نيروبي ملاس مركا مركا بحد ورقد وسوا صاري وحي إيربورك قف كسود ده هاد كذب قف كم رشعة معني قري وكم ممنوع سقو قاون وإنه سود ده ها دولة ده وردي نس دولة ده مركا كاي ربطنا ويقنينه كان يعرض كان على ضلك قنينة كي ربتوا قنينة كي ربتوا سلاح ناقة كورة است وحيتري كورة دقي وسلاي كورة دقي داير كورة دقي سلاي كورة دقي داير كورة دقي سلاي كورة دقي معني الدولة وهي قنينة ربتوا كذا لب درد دقي جون أي شيء غير تهبي نمو isagoon ogolayn mayo ilaa waa ilaa waa inaad timaada shirki markuu dhamaaday saacada dib loo dhigay soo noqoshadiisi goomay u dhigeen kay kaasa popolare mesh talyaaniga lagu yiraado KBB saldhigoodan ku aadan labaatan ay u dhigeen gaari ka soo horay waa la baaray ayar waa laga waayay markuu isaga soo galay gaariga shan dhaal laga dhigay soo mujeedi macni yadoo way qaniin ka rabto ilaa baa kayrtay dige kayrto sulay koray dige da erko sidii intineeriis oo kale marka isku soo wada ninki inda
dhacdaha ma uusan tegin gurceel isagaa batiisaysata ilaahow intee ka mooda meel male inta la ka mooda jannaanka lugayaa daba taagan haddana cabdi qaybdiin musiibo wa wallaahi ninkaasi bidaarta leh horta niyow ragga ani waxaan ogaaday xikmadda inay ku dambayso dadka bidaarta leh waan ogaaday ma ogtahay bidaarta macno badan bay leedahay kow marka ugu horeysa dhaqaalihii way baaqaaminaysaa ninkaan tinta leh shambu u baahan yahay timajaru u baahan yahay injir baa geli karta agool baa galaya rafaad baa haysta macnaha dhib baa haysta biyo badan bay rabtaa rafaad waa ma ogtahay laakiin macnaha ninkaan bidaarta leh baarbiyeri badan uma baahna ma arkaysa macnaha shambo badan uma baahna xitaa horta dhankaas way ku fiican tahay midda kale macnihii tintan waxay la biibtay xigmad waaye miskax waaye ha cabdiqaybdid kaartooyinkuu deji waa tii hotel afrika lagu soo afjaray waad ogtihi masalana waayahay wanaagna way tahay oo isaga iyo macnihii ninka bidaarta leh iyo naagaha bidaartay ka siman yihin haddana macnihii xifaaltan waayeba naag ma dhihi karta hadda ma arkaysa nin bidaaraa leedahay maogta iyadaba bidaar qarsoon ay leedahay marka xigmad kale waaye isku soo wada duub dagaal haddii la geli maayo ninka bidaarta leh timaha laga ninka timaha leh timaha laga jiidi karaa maogta niman waxaa jira sida naagaha u dagaalama oo timaha jiidaya maogta markaa isqabataan laakiin nin bidaar leh adi maxaa ka jiiday waa xeelad waa xeelad waa xikmad waana haybadda ragga uu isdheer yahay hadda ma fahamtay nimanka bangiyada fadhiya adduunka nimanka macnihii khubarada nuclearka atom bumka dad bidaar leh waa baraadicii oo kale waad aragteen bidaar uu leeyahy bangiyada ugu sareeya caalamka dadka loo dhiiy ma laakiin niman bidaar lahay muxuu sheegaya naagaa xataa hadda ma aaminayan nin bidaar leh waxay leeyihin mmmm laakiin ninka bidaarta leh la aamini karaa xilkaa lagu aamini karaa macnii wax walbaa lagu aamini karaa hantida marka isku soo wada dubarta jannankaasi bidaarta leh cabdi qayb diid waa nin khatar haddana wuu gaaban yahy maogta nin gaaban khatar waay nin gaaban durbana ma duqoobo nin dheer waad ogtihin naagtii hadda ka hor ninkeeda dheeraa waxay tihi ninkaygu wuu dheer yahay wuu dhoohan yahay dhexduu ka kala jaban yahay dhug ma leh waxaan dhihi jirnay markaa yaray dheere dheere dhuuni waaye deri dabsaaran dhaafi maayo ayaan dhihi jirnay marka cabdi qaybdiin waa nin balaaya ka dhacday waay nin sahlan maa cabdillaahi yuusuf ha ka maarmi waaye dowladdiisii ilaa iyo macnihii muqdisho ay ka timaado baydhabuu ka soo racay waad ogtihin cabdi qaybdiin marka jannanka lugeeyana ma arkaysa wuu joogaa wayna isu dhaarteen warshadda caanaha maa iqarisa jasiire maa iqarisa intaan galaa haddaan dhuusa mareen guri ceel ma aadi karo dhuusa mareen mama sheegin dhibaa haysta cinda cadde walaalayaal jukaa taladayaan ku joognaa xalaytoole hoobiyaal baa ku soo horta dhuusamareeb shabaabku waxay u joogaan habeenkii badar ay ku karsadaan shabaabka dhuusamareeb waagii oo salbalaar ay ku duushay dhulka maylan baydhabo baydhaba marka xaaladeedu waxay noqotay araredii general shatigudud iyo ay hogaaminayeen sidii maalin walba loo dagaalamayay habeen walba loo dagaa markii dambe waxay tagtay baadiyii in laga soo dhammaado magaalada saddexda galabnimo markay tahay inay arare macnihii dhinacyadeeda kala duwan ay soo qabsato salbalaabtana inay ku ururto hal meel ADC-da iyo meelo la mid a marka saddexda galab kala wareeg waaye subaxii ilaa iyo labada duhurnimo magaalada waxaa maamulaya salbalaar saddexda galabnimo marka la bilaabo arare iyaduna cambuuladeeday faraqa iyo kusoo shubanaysaa caagaga biyay soo qaadan jaa way soo lugaynaysaa magaalada saddexdiiba marka xaafadda mursal iyo xaafadda ma arkaysa buule jamaca iyo xaafada oo dhan iyadaa maamulaysaba ha kala wareeg waay marka horta macnihii dhuusamareeb xaaladeeda horta sidaas waaye shabaabka macnihii maalintii way ka maqan yihiin laakiin marka fiidka uu soo dhowaado waraabayaasha maarata waraabaha tuulooyinka qaar marka xoolaha la qalo makribkii way soo dhodhowaan iyagu marka dhuusamareeb habeenkii cashaday ku karsadaan shabaabka halay marka saqdii dhexe markay ahayd hoobiyaalay kusoo garaaceen dhuusamareeb garoonkagaraaceen marka farmaajo waad ogtihiin anigu iga fulaysan yahay a anigoo shan daqiiqa dhiman waay meel qaadaa la waayey keligii taliye ka fulaysan way la cararaan qoorqoor iyo saaxiibadiisu macnihii guriyaan ku geyna maya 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 guri ma la i geynayo haye jingad maya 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 kasoo dhex bixaysaa dabaq shub maya maya sheekh shaakir iyo xanaan aan ku badbaadi waayo haye
markii dambe wuxuu yidhi xaggee lagu geeyaa, intaan ku geynaahe farmaajo. Markaasaa wuxuu yidhi buruufta la isaaro, buruufta ma arkaysa xabadda aan karin, ilaan buruufaa loogu qaadaa diyaaradda, buruufta la isaaro. Buruuftiyaa la saaray, buruuftii marka la saaray madaxweynaha waxaa yidhi brotokoolka la galo. Ma layla gelaay haddana, keligayaa ku jiraaya, mana iga dhaqa, haya waayo hay keligaa ku jir, waa kaa tagaynaa annaga xaafad meelaha shubaan gelaynaa. Maya qoorqoor iyo saaxiibadiisa xalay oo dhan taagnaansho wuxuu yidhi buruuftana ila geli maysaan, macnihii mana iga baxaysaan buruufta, macnihii albaabadeeda, albaabada afarta ay leedahay iyo kan dambe shanta albaab aad taagnaanaysaan. Ha anigana macnihii waxaan ku jiraaya buruufta, gurina ma isku aaminaayo, dabaqna lay geyn maayo, meel lay xalay oo dhan way dhafreen nimankii. Saakana waaga markuu beriyey eraboorka taliyaha ciidamada lugta ku-xigeenkiisii, ninka la yidhaahdo Xuseen Xoosh, jeneraalka lugeeya, jufadiisa ku jufo ah Xuseen Xoosh, baabuur uu watay miina u dhigeen, shan askariyaa ku dhimatay, shan askari ayaa ku dhimatay. Adinkoo og xalay gudoomiyaha degmada Daylile ilaaladiisa askari ka mid a in la diray, habeenkii isniinta ay soo gelaysana wiil reer Maylana in afgooya lagu toogtay, ex control afgooya lagu toogtay. Marka macnihii xalay horta nimankii tacwaa u go'ay iyagana, farmaaji intee ku geynaahe farmaajo, macnihii markii sawaari hobiyaasha soo, intee ku geynaa farmaajo, hawaayaa shubaan ku geynaynaa, maya shubkiya la gelina, iga saara meeshaan, meeshaan iyo xanaan iyo manaan Sheekh Shaakiri oday Maxamuud ku badbaadi waayo, haye waa la soo saaray, haye jingad, jingad way kasoo dhaxbay, haye ka xaggeen ku geynaahe, ha waxay igeysaan ma arkaysa macnihii guri villa ay geeyay, villada jingad waa jingad, jingad, jingad way kasoo dhaxbay, kasoo dhaxbay, way ogtihiin farmaajo villa Soomaaliya. Xataa cid kale shubka villa Soomaaliya intuu isku aamini waayey daaqad oo may ku hadlayay, xataa kuwa oo xoogo mayga maxaaga jajabsanayo daacad maahan uu yidhi, kuwa asalka ah baadiyaha laga keenay suruun faada roogta ha dhagdhagaagin, dhahaayo besaa loo geeyey 1500. Marka macnihii villa way kasoo baxay meesha markii dambe ee farmaajo intee ku geynaayeen in qorqoriyo, way daaleen moogtahay xalay oo dhan. Qorqor wuxuu yidhi war aniga galaal, macnihii waa badaalo yidhi xalay. Markii dambe wuxuu yidhi buruufta la igeliyo, marka buruufta la igeliyo, buruufti la geliyo, buruufti hadii la geliyo kuwa brotokool la geli maayo, kuwii brotokoolka ma layla galayo, brotokoolkiina lama isku aaminayo, maya buruufti intuu galay baabuurka sukureysu leeyay, ma ogtahay waad ogtihin sukureysada, macnihii securityga, macnihii qofka gudaha ku jira uu awoodi karo inuu xiro qof kalena banaanka aan furi karin, securitygiiyu dhagsi wax soo galaayo male. Wuxuu yidhi hawaaya waa kaa tagaynaaya, la yidhi maya mana layga tagay, qoorqoor adi albaab taagnow, lafta garan adi albaab taagnow, guudlaaw adi albaab taagnow, ma arkaysa macnihii kulligii qof walba albaab uu taagnaanaya, ha mana layga tagaayo, mana la ii soo galaayo, bal adi meel u dhig. Xalay oo dhan saf dhexe 12-kii istaagay istaageen, albaabadii buruuftay taagnaayeen xalay oo dhan, bal adi ka sheegay maanta way dhafarsayiin, iyagoo dhafarsan maanta xalay, horta farmaajo xalay kursiga ku saacday, iyagoo dhafarsan maanta oo macnihii rafaad haysta, kan kursiga ku saacday kuwaana taagnaanshaha waagu ugu beri, nimankii wasalada daliiqi jiray oo xoogo sudadkooda uray iyagoo isla ahobiyaal soo dhaceen soo ma, hadday indha gaduudsanayeen, marka hadday iyagoo indha gaduudsanaya haddana macnihii taliyihii lugta iyo macnihii qaraxyo bugay maqleen, xaggee la istaagaya, wixii oo dhanaa qasmayba. Saa ogtihiin Cabdi Xaashina waa loo diiday in maarkaysa macnihii farmaajo u diiday in dhuusamareeb yimaado. Cabdi Xaashi waan idiin sheegnay macnihii dhuusamareebaan rabaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikhaa ka dambeeya, muxuu rabaa inuu tago inuu shirka soo fashiliyuu rabaa. Laakiin tii hadday nafta bannaan tahay maalinta Jimcaha, farmaajo hadduu nool yahay baarlamaanka hor imaan rabaa, 9-ka bishana roobla ka ballansan. Hadda waad aragteen in dhacdanam iyo maarkaysa macnihii Cabdiqayb wuxuu kari waayey inuu maarkaysa jeneraal Galaal
meydkiisi inuu raaco tuuladaasi gureceel lagu aasaayo inuu raaco awoodi waayo. qoorqoorna dhoolluu ka qoslayayba shalay aad ugu faraxsanaaba. waxaad u malaysaa habeenkii jannada loogu bishaaray inay tahay telefishinka qaranka yaa daaqadda naarta looguma aadin galaal ha wuxuu doon ha gala, laakiin in lagu aadiye been maan sheegna, laguma aadin. qoorqoor ma tegin tuulada dhuusamareeb, tuulada gurceel. tuulada gurceel waxaad ogtihiin marka matabaan garoora aad kasoo baxdid dhulkan hadda xawaadlaha uu joogo, macnihi markaad kasoo baxdid tuulada labaad ee imaanaysid waay tuuladaas iyada ah. waa ogtihiin markii ugu horreysay waxaa macnihii sar ku bilaabay cabdiqaasim salaad xasan oo dowladda macnihii hantidii qaranka dhacay sartii ugu horreysay markaasa lagu bilaabay awal buushahayd. marka galaal meesha loo qaaday 65 kilomitr u jirta dhuusamareeb, mana tegin ninka la yidhaahdo ma arkayse qoorqoor. marka walaalayaal, horta xaaladda meeshaasay maraysaa, waxa laga filan karaana waa iska caddahay. farmaajo deni iyo axmed madowe farmaajo ka tanaasul 13 xubnood ee gobolka banaadir ha hirgelinin, annagana macnihii gedo ayaan faraha kaaga qaadaynaa xildhibaanada ka soo baxaya. ajendaa ugu horreeya waa kaas deni iyo axmed madowe ay la tagayaan. ku darsashana waa loo ogol yahay farmaajo, warka in maan la warwareejiyo maaha waayahay. waxaa maanta isoo jiidatay marka qorme aad u xiiso badan profesorka ugu aqoonta badan geeska afrika mayga iyo maxaaga oo lagu magacaabo profesor aways sheekh muxudiin oo profesorada qalinkiisa ugu cadaaladsan ah oo ma arkaysa macnihii aqoontiisii qolbugdii aan la gelin qorma uu soo dhigay bejkiisii ugu qoran aways amiin ayaa maanta ina soo jiidatay haddaynu nahay soomaalida wanaagsan ee ka kooban mayga iyo maxaaga oo dulmiga diidan. profesor aways sheekh muxudiin oo rug caddaa ah aqoontiisu ay fadhido aanay ahayn ma arkayse cabdila shideeye iyo igu sawir iyo ma arkayse macnihii iga sheeg aanay ahayn ama lagaa sheego, qormadiisii wuxuu ku soo qaatay macnihii laba hogaamiye oo waaweyn Mansuur oo qafaalan iyo sheekh xasan daahir aways oo saameyn ku leh soomaaliya oo loo yaqaano Cornel Magudbe naanaystiisu. marka wuxuu leeyahay sida tan profesor aways amiin wuxuu yidhi, wuxuu ciwaan uga dhigay sheekh mukhtaar roobow iyo sheekh xasan daahir aways. wuxuu yidhi sheekh mukhtaar roobow iyo sheekh xasan daahir aways waa laba nin oo ka tirsanaa xarakada al-shabaab soomaali ah muslim ah, nin waa raxaweyn ninna waa hawiye, labada guri ku yaalla muqdisho jamhuuriyadda maylan. sheekh mukhtaar roobow wuxuu ka baxay al-shabaab dhowr sano ka hor, wuxuuna soo bandhigay inuu ka baxay isla markaasna dhowr mar la dagaalamay al-shabaab, wuxuuna caddeeyey inuu ka soo horjeedo mabda'a iyo afkaarta al-shabaab. wuxuu si khiyaar ah isu soo dhiibay dowladda, waxaa la siiyey baasaboor, wuxuuna safar ku tegay dhowr waddamo dibadda ah. sanadkii 2018 sheekh mukhtaar roobow wuxuu ahaa musharax xilka madaxweyne ee maylan shahaadada musharaxnimo. waxaa magaalada baydhabo kasoo xiray ciidamo ka tirsan amisom oo itoobiyaan ah isagoo isu diyaarinayo doorashada. markii la keenay muqdisho waxaa la wareegay ciidamada nisa. sheekh mukhtaar wuxuu xiran yahay muddo ka badan 2 sano isagoo aan maxkamad la soo taagin ilaa iyo hadda. nasiib darro looma ogola in la booqdo ama lasoo booqdo, waxaa laga mamnuucay telefoon, jaraa'id, idaacad, telefishin, haye, waxaa laga mamnuucay la xiriir, waxaa laga mamnuucay daryeel caafimaad iyo waxyaabo kale oo u baahan nolosha bini'aadamka. sheekh xasan daahir aways waxaa laga soo xiray galguduud isagoo ka tirsan xarakada al-shabaab, weli kama tanaasulin mabda'a iyo afkaarta al-shabaab, wuxuuna caddaystay inuu weli ka mid yahay xarakada oo uu taageersan yahay. sheekh xasan waxaa loo ogol yahay waxyaabaha laga mamnuucay sheekh mukhtaar oo aan
kor ku soo sheegay. Xitaa waxaa loo ogol yahay in xaaskiisii ay soo booqato oo ay la joogto in muddo ah. Wuxuu ka dhex muuqdaa baraha bulshada, gaar ahaan Facebook-ga ama wajibuugga iyo YouTube-ka. Maxaa sababay, ayuu isweydiiyey Professor Aways Sheekh Muxuddiin, maxaa sababay in Sheekh Mukhtaar Robow la bahdilo oo la cadaadiyo, laga mamnuuxo? Waa sida uu warka u dhigay Professor Abbas Aways Amin. Maxaa sababay in Sheekh Mukhtaar Robow la bahdilo, la cadaadiyo, laga mamnuuxo tasiilaadka nolosha, isla markaana Sheekh Xasan Daahir la siiyo tixgelin iyo qadarin, mudnaan gaar ah, iyadoo labadoodaba yihiin maxaabuus guri? Taasi waxay ku tusaysaa, ayuu yidhi Professor Amin, in Soomaaliya aysan ka jirin cadaalad iyo sinaan. Cadaaladdu, wuxuu ku soo afjaray, cadaaladdu waa shay muhiim ah oo Allah nagu amray. Ummad waliba, ayuu leeyahay qoruhu aayaheeda inay garato iyadaa leh. Wuxuu sii raacsaday Professor Aways Sheekh Muxuddiin, taariikhda iyadaa isqoreysa af Ingiriis yahay, history repeats by itself. Qormadan waa qormo aad ii soo jiidatay ama inoo soo jiidatay, waana qormo xaqiiqda ku fadhido sida ay tahayna ay macnihii ugu soo qoray. Waa Professor Cabdirasaaq Sheekh Muxuddiin waxa uu ka mid yahay professorada, wuxuu u dhashay Mailand, wuxuu ka mid yahay professorada ugu macnihii daacadsan, isla markaana macnihii qalinkoodu cadaaladda si toosa u qorahay. Marka sidaa awgeed, walaalayaal, muuqaalkan halkaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa, laakiin waxaan idiin sheegaynaa xalay dhow samareeb lama hurdin. Virus la igu soo furay waan u jeedaa. Mayga marka macnihii dawadiisu waa xoog military iyo gacmo isqabsasho. General Galaalna aas qaranna looma samaynin. Diyaaradda Gurceel aadaysay qoorqoor ma raacin, farmaajana ma raacin, mana loo tegin. 65 kilomitir meel u jirtaana lagu aasay meesha shirka uu ka dhacayo. Haa, qoorqoorna wuxuu la faraxsanaa maadaama macnihii farmaajo uu geystay Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu yidhi, Galaal haddii reer abtiyaashiisii maanta loo geyn lahaa waxaa laga yaabaa aas qaran inay u sameeyaan, ayaa laga yaabaa buu yidhi. Haa, marka iyadaa isku maqan. Annaga marka waxaan sheegaynaa farmaajo 5 beriya u dhiman, haddii la aanteenna siyaad bara aad ka saarteen Villa Soomaaliya keligiina oo dirqaad kale SDF iyo SDM haddii la inkiraayo guusha keliya keligiina aad qaadanaysaan, hadda waa kaa jidadkan idiin banaynaynaa mushaahidiinul kiraamaan nahay. Kasoo jiida farmaajo Villa Soomaaliya 5 maalmood kadib jannanka lugeeyana iska qabta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 heestaasaan macnihii idiin siinaynaa wadciga maanta.
inasi dambabiyo dal korur simoye sididinto inatri dabol banu helikarin dushaw kasaro daad kamal libeste libeste daad kamal libeste luliyo chedada waydadina la tahay darihi laystur sahariyo dahabki dahil away away dabaqadi sare dahabki dahil away away dabaqadi sare luliyo waxay gaadi naga tahay daarihi laystur saariyo dabki dhaxiil away away dabaqadi sare dabki dhaxiil away away dabaqadi sare dollarki la gurayo away daracha boki dushal iska buuxsaday ta laysu dacareeyo nafsi ba dulimi ta laysu dacareeyo nafsi ba dulimi dollarki la gurayo away daracha boki dushal iska buuxsaday ta laysu dacareeyo nafsi ba dulimi ta laysu dacareeyo nafsi ba dulimi aad xaqi horkacayo dabayla la tagayo digni waxay u tahay dhaba mas'uul ki dambeye darajii xilqaani dad xaqi horkacayo dabayla digni waxay u tahay dhaba mas'uul ki dambeye darajii xilqaani daw gowacan ka leexda si dhaqso u degaya dadweynaha mid kala xulan qof kasta dareenki duba qaadata gali qof kasta dareenki mata gali daw gowacan ka leexda si dhaqso u degaya dadweynaha mid kala xulan qof kasta dareenki duba qaadata gali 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 kamiganaytiya
تريغا مهيما وقال لما دي ملا تريغا مهيما وقال لما دي سكون إلهي مرقي أودي أمت مغل سداسي كميغ نايتيا كميغ نايتيا قاسي الممنو مرقي همين أما كدل شو مالي سنع شاري مشار لامبا مور الياباني إيمان شو سوغون هالينا ميلتري إيمان جاي سوغون هالينا الماما نو مارانجي همين إما كدل شو مالي سنع شاري مشار لامبا مور الياباني إيمان شو سوغون هالينا ميلتري إيمان جاي سوغون هالينا مسؤول داعة نقدو داعة نقدو هاي ألان كاي ما بيلا يا يو أماركي ما دي داي ما مدي دا يو هاي ألان كاي ما بيلا يا يو أماركي ما دي داي ما مدي دا يو أماركي ما دي داي نم دي دايو أكاي أرانكاي ما بي دايو أماركي ما دي داي نم دي دايو كاي آران كاي ما بايلا يا يو أمار كي ما دي داي نم دي دايو كاي آران كاي ما بايلا يا يو أمار كي ما دي داي نم دي دايو كاي آران كاي ما بايلا يا يو أمار كي ما دي داي نم دي دايو كاي آران كاي ما بايلا كاي آران كاي ما بايلا يا يو أمار كي ما دي داي نم دي دايو كاي آران كاي ما بايلا يا يو أمار كي ما دي داي نم دي دايو كاي آران كاي ما بايلا يا يو أمار كي ما دي داي نم دي دايو كاي آران كاي ما بايلا يا يو أمار كي ما دي داي نم دي دايو